asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee balad xaawo ciidanka dowladda oo qarka u saaran inay soo qabtaan wasiir janan kadib markii ay hareereeyeen fariisin uu ku sugan yahay xildhibaan goor dambe meydkiisa laga helay gudaha magaalada balad xaawo iyo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya oo sheegay inaysan hakan doonin dowladda Kenya oo ugu baaqday dhigeeda Soomaaliya in xal nabadeed lagu dhameeyo arrinta magaalada balad xaawo. kulan albaabada loo xiray loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka oo magaalada Garowe ku dhex maray wakiilka qaramada midoobay iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxtooyada oo war ka soo saartay dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay inay dib u fasaxdo qaadkii ka imaan jiray wadanka Kenya iyo heshiisyo cusub oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne inoo ogolaaday. diyaar garooba saaxiibayaal. isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan. aynu ku bilowna gobolka Gadeed saaxiibayaal. ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa go'doomiyay fariisin ay ku sugan yihiin wasiirka amniga ee Jubbaland iyo maleeshiyadiisa kadib markii la soo gabagabeeyay dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada balad xaawo ee gobolka Gadow. ciidanka dowladda Soomaaliya oo maleeshiyada wasiir janan banaanka uga saaray magaalada balad xaawo ayaa mar kale ku hareereeyay fariisin ku yaala dhinaca duleedka oo la sheegay inuu ku sugan yahay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. ciidamada qaranka ayaa markii ay u suurto gashay inay gacantooda dib ugu soo celiyaan magaalada balad xaawo oo weerar lagu soo qaaday goor dambe oo barkiya waxa ay duleedka magaalada u raacdeeyeen maleeshiyada wasiir janan iyadoo ay u suurto gashay inay la wareegaan fariisinkii koobaad ee laga soo abaabulay duulaankii magaalada balad xaawo. fariisinkani uu ku sugan yahay wasiirka amniga ee Jubbaland isla markaana ay hareereeyeen ciidanka dowladda ayaa ku yaala meel dhinaca duleedka xuduudda Kenya uga beegan magaalada balad xaawo, taasi oo ah meel aan qiyaasta ka fogeyn halka loo yaqaano buurta. waxaana suurtagal ah in saacadaha soo socda ay guud ahaanba ciidamada qaranku soo afjaraan maleeshiyadani taageerada ka helaysa dowladda Kenya ee weerarka ku soo qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gadow. gudoomiyaha gobolka Gadow iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kormeer ku tagay goobihii uu ka dhacay dagaalka, iyagoona goobtaasi ka sheegay inaysan ka hari doonin meelaha ay firxadka u aadeen. gudoomiyaha iyo wasiirka ayaa shacabka balad xaawo kula hadlay goob fagaara, waxaana ay sheegeen in hadda jawiga magaaladu uu yahay mid degan isla markaana la soo gabagabeeyay weerarkii saqbarkii dhexe lagu soo qaaday ciidanka dowladda. dhinaca kalena taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Generaal Maxamed Liil Biixi oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalkaasi iyo sidoo kale qorshayaasha xiga ee u diyaarsan ciidamada qaranka. taliyaha dhulka ee dowladda Soomaaliya ayaa si gaar ah faahfaahin uga bixiyay maxaabiis fara badan oo ay ka qabteen maleeshiyadii weerarka ku soo qaaday fariisimada ciidanka dowladda ee magaalada balad xaawo. taliyaha ayaa xusay in maxaabiistii ugu badnayd ay imika ku jiraan gacanta dowladda isla markaana laba siyaabood loo soo kala qabtay maxaabiistaasi. taliyaha ayaa xusay in maxaabiista ay qabteen ciidanka dowladdu ay iskugu jiraan laba qaybood, kuwaasi oo kale ah kuwa la qabtay iyaga oo dagaalka ku jira iyo sidoo kale kuwa xiriir la soo sameeyay ciidamada dowladda isla markaana si toos ah isku dhiibay. taliyaha ayaa xusay inay jiraan ciidamo la soo hadlay dhowr cisho ka hor kuwa dowladda, kuwaasi oo ku soo wargeliyay inuu jiro duulaan ku soo wajahan magaalada balad xaawo. waxaana sidoo kale ay intaasi ku dareen in marka uu dagaalkaasi uu bilowdo ay heli doonaan jaanis ay iskugu dhiibaan ciidamada dowladda. waxa uu hoosta ka xariiqay in markii dagaalkani uu bilowday isla markaana lagu jiray saacadihiisii ugu dambeeyay ee gabagabada ay mar kale la soo xiriireen ciidankaasi kuwa dowladda
iyadoo ay sidaasi ugu suurto gashay in ay iyagoo nabada ku soo wareegaan dhinaca dowladda. taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyay dowladda Kenya inay iyadu ka dambeysay dagaalkii lagu soo qaaday magaalada Balad Xaawo isla markaana ay soo haligtay dhalinyaro Soomaaliyeed. dhanka kale waxa uu carabka ku dhiftay meesha ay hadda ku dambeeyeen maleeshiyadii Cabdirashiid Janan ee laga saaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gado. waxa uu sheegay inay u ruqaansadeen deegaanada dhaca xuduudda dhinaca Kenya, isagoo intaasi raaciyay inaysan marnaba ka hari doonin ciidamada dowladdu. haddii aynu mar kale dib ugu laabanno Balad Xaawo, jawiga magaalada ayaa haatan ku soo laabtay sidiisii hore, waxaana dhammaanba wadooyinka magaaladaasi lagu arkaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaa isu soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gado, iyadoo weli la helayo meydad hor leh oo ku dhintay dagaalkii saacadaha badan qaatay ee ka dhacay magaaladaasi. waxaana qaybo ka mid ah magaalada Balad Xaawo meydkiisa laga helay Allaha u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo la sheegay inuu ka qayb galay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo, isla markaana uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay maleeshiyaadka Wasiir Janan. xildhibaan Maxamed Cabdi Afey oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Afmadow kuna hayba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka mid ahaa saraakiishii horkacaysay dagaalkaasi ayaa meydkiisa laga helay goobihii uu ka dhacay dagaalkii u dhaxeeyay ciidanka dowladda iyo maleeshiyadaasi. askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi ayaa sidoo kale loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi loogu dabiibo caafimaadkooda. dhinaca haddii aynu eegno magaalada Kismaayona waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaq ka duwan sidii hore, iyadoo wararku ay tibaaxayaan inuu jiro diyaargarow ka socda guud ahaanba Jubbaland kaasi oo ku aadan duulaan ka dhana ciidanka dowladda. dowladda waddanka Kenya ayaa dhankeeda ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gado oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay soo qaadeen jamhad ay hubaysay dowladda Kenya. wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa qoraal ay u dirtay gudoomiyaha Midowga Afrika waxay ku sheegtay inay aad uga walaacsan tahay dagaalka ka cusboonaaday xuduudda, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo ku taalla gobolka Gado. dowladda Kenya ayaa sheegtay in dagaalku u muuqdo inuu u dhaxeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. dowladda Kenya ayaana intaasi ku dartay in walaaceeda ugu weyne xilligani uu yahay in dagaalku uu dhaliyo barakac dadka shacabka, uuna horseedo qaxooti badan oo magangalyo u soo dooranaya gudaha waddanka Kenya. dowladda Kenya oo aan si toos ah qoraalkani uga jawaabin eedaynta dowladda Soomaaliya ee ah inay soo hubaysay jamhadani fallaagada ah ayaa ku baaqday in xal degdeg laga gaaro xiisada ka taagan gobolka Gado iyo dagaalka magaalada Balad Xaawo. hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u muuqday boorisku qarin iyo inay iska fogeynayso ku lug lahaanshaha weerarkii lagu soo qaaday ciidamada qaranka ee jooga magaalada Balad Xaawo. wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay dagaalkaasi waxa uu u sheegay warbaahinta in ciidanka dowladdu ay jabiyeen fallaago laga soo hubeeyay dalka Kenya, waxaana uu si toos ah u carabaabay in dagaalkaasi ay ka dambeysay xukuumadda Nairobi. Cusmaan Abuukar Jubbe ayaa waxa uu sheegay in maxaabiis badan lagu qabtay dagaalka, isla markaana ciidanka dowladdu ay si buuxda u qabsadeen dibna gacantooda ugu soo xiliyeen Balad Xaawo. isagoo hadlaya ayuu yiri waxaan si degdeg ah u cambaaraynaya duulaankaasi gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha waddanka Kenya, kaasi oo khilaafsan maslaxadda iyo nabad ku wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ah ee ku dhisan isxaq dhowridda iyo ilaalinta madax bannaanida qaranimada waddankayaga, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee dowladda. hase yeeshee hadalkan ay dowladda Kenya soo saartay waxay diiradda ku saartay laba qodob oo kala ah in ay ka cabsi qabto barakac ka dhasha gobolka Gado iyo in shacabka halkaasi degan ay u qaxaan gudaha Kenya, iyo sidoo kale inay danaynayso in xal nabadeed laga gaaro arrinta gobolka Gado
iyo sidoo kale xiisada ugu dambeysay ee ka taagan magaalada Balad Xaawo. Cabsida aan qabnaa waa in magaalada Balad Xaawo oo dhowr kiiloomitir u jidha dhinaca xuduudda Kenya ay dagaaladaasi sababi karaan koror ku yimaada qaxootiga ay markii horeba la circiraysay Kenya ayaa lagu yiri warqadda wasaaradda arrimaha dibadda. waxaana ay qoraalkeeda sidoo kale raacisay in dadka isdagaalay ay yihiin ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kala ah ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa qaranka. inkastoo Kenyaanku aysan si cad u dhihin dagaalka weyn ku jirnay ama kuma aanay jirin. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ee magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya Ambassador James Swan iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay ka mid yihiin xubno kale oo ka socday qaramada midoobay. kulanka ayaa looga hadlay marxaladda uu dalku marayo gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray doorashooyinka iyo shaqooyinka qaramada midoobay ay ka fulinayaan deegaanada Puntland sida mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadantinimada. hadal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri waxaan sidoo kale ergeyga gaarka ee qaramada midoobay uga mahad celinaynaa kulankii gaarka ahaa ee aynu ka yeelanay sidii deganaanshiyaha Soomaaliya horumarka la rajaynayo dhinacyada siyaasadda hore loogu qaadi lahaa gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ah arrimo maalmihii u dambeeyay taagna wax wanaagsan oo muujin kara inay horay u sii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida. sidoo kalena daneeyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay ka dhex arki karaan masaaliix ummad Soomaaliyeed. waxaan rajaynaynaa kulamadaasi oo weli socda in iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajaynayo in lagu wada qanco ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo war soo saaray. ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan waxa uu muujiyay sida ay beesha caalamku u doonayso in wada hadal lagu dhameeyo arrimaha doorashada si loo gaaro heshiis lagu hirgelinayo doorasho wada ogola oo lagu wada qanacsan yahay isagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka. dhinaca kale wasiirada arrimaha gudaha qorsheynta shaqaalaha iyo shaqada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa iyaguna kulan gaar la qaatay madaxda hay'adaha qaramada midoobay oo qayb ka ahaa wafdiga James Swan. kulankaasi oo looga hadlay sidii la isku waafajin lahaa qorshaha horumarinta Puntland ee 5 sano iyo qorshayaasha u yaala hay'adaha qaramada midoobay iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ka hortagida saameynta COVID-19. wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay waxa uu xoojiyay dadaalada iyo dhexdhexaadinta uu ka dhex wado siyaasiyiinta Soomaalida isagoo muhiimadda siinaya in ay dhinacyadu ku heshiiyaan doorasho loo dhan yahay 2021. waxaana socdaaladiisan uu ku kala bixinayo maamul goboleedyadu oo ay imaanayaan xilli uu gabagaba yahay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo isla markaana uusan jirin heshiis ay dhinacyadu ka gaareen arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidooda. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimo la xiriira xayiraadda qaadka ee dalka lagu soo rogay waxaana ay shuruud ku xirtay in dib loo fasaxo qaadkii ka imaanayay wadanka Kenya. wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sheegay in la fasaxay qaad walba oo wadanka la keeni jiray hase yeeshee la doonayo in uu soo maro sifo sharciga waafaqsan. wasiirka warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay waajib tahay in la qaato laysanka keenista qaadka ee dowladda. waxaana uu sheegay Bayle in dowladdu ay diidan tahay in dalka la keeno qaad la soo marsiiyay meelo aan habboonayn isla markaana aan laysanka bixinta looga haysan xukuumadda dhexe. hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Bayle markii uu soo baxay ayaa siyaabo kala duwan ay u fasirteen dadka Soomaaliyeed iyadoo inta badan xitaa qaar ka mid ah warbaahintu ay ku sheegtay in dowladdu ay qaaday xayiraadii qaadka ee la saaray dalka Kenya.
hase yeeshee hadalka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid diblomaasiyadaysan taasoo ku sheegay in qaad ay dawladdu celinaysaa uusan jirin laakiinse loo baahan yahay in loo soo maro dariiqa saxda iyadoo taasi micnaheedu aanay ahayn in dawladdu ay heega ka jartay duulimaadkii qaadka ee Kenya hase yeeshee wadada sharciga ah ee ay doonaysaa ay tahay in Kenya ay ogolaato wada xaajoodka iyo shuruudaha dawladda hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda Soomaaliya waxaa laga dhadhansan karay in Kenya ay weli ka cagajiidayso fulinta shuruudaha ay ku xirtay dawladda Soomaaliya in qaadkeedu uu soo galo wadanka isagoo sheegay inaysan jirin cid ay dawladda Soomaaliya si gaar ah u bidhaan raadsanayso laakiinse waxyaabaha la isku haysta ay yihiin soo maridda sharciga saxda horey ayaa dawladda Soomaaliya waxay u joojisay qaadkii la keeni jiray dalka gaar ahaan midkii ka imaan jiray wadanka Kenya iyadoo dad badani ay arrintaasi ku sheegeen inay tahay mid siyaasadaysan ganacsatada qaadka ee dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya ayaa dhowr mar dalbaday dawladda madaxweyne Farmaajo inay qaadka dib u fasaxdo si la mid ah qaadka Itoobiya ee haatan ka daga magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya ayaa sutida u qabatay Kenya waxaana ay diiday inay dib uga rogto duulimaadkii qaadka ee sida joogtada ah Kenya ay ugu soo diri jirtay Soomaaliya dhinaca kale arrintani waxay saameyn dhaqaale oo xooggan ku yeelatay Kenya qaasatan ganacsatada beeraha qaadka ee gobolka Meru kuwaas oo dhowr jeer dalab u soo diray madaxweyne Farmaajo walaaca Kenya ayaa sidoo kale kordhay kadib markii dawladda Soomaaliya ay Itoobiya siisay laysanka ay qaadka ku keeni karaan diyaaradahoodu magaalada Muqdisho waxaana Nairobi xilligaasi u cadaatay in suuqii ugu weynaa ay ku lahayd Soomaaliya ay la wareegtay dawladda Itoobiya arrintani ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa xilli ay taagan tahay xiisadda gobolka Gado qaasatan magaalada Balad Xaawo iyadoo dagaal halkaasi ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Kenya ay dawladda Muqdisho ku eedaysay Nairobi in iyadu ay dabada ka riixayso dawladda Kenya ayaana wali waxay u hogaansami leedahay shuruudaha ay dawladda Soomaaliya ku xirtay ee dib u fasaxidda qaadka kuwaas oo ay ka mid yihiin inay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya in la joojiyo duulimaadyada Soomaalida ee rakaabka lagu sii baarayo magaalada Waje iyo arrimo kale oo ku gadaaman xiriirka labada wadan dawladaha Soomaaliya iyo Qatarna waxay wada hadal ka yeesheen heshiisyo la xiriira horumarinta arrimaha bulshada wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda Soomaaliya Duraan Axmed Farah oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada ee wadankaasi Qatar Yusuf bin Mohammed Al Uthman kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga dhismaha awoodaha waxyaabaha dawliga ah isku xirka suuqyada shaqada ee labada wadan iyo furitaanka suuqa shaqada ee dalka Qatar waxa uu muhiimad u lahaa kulankani dadaalada aan ku doonayno inaynu ku xoojino awoodda hay'adaha dawladda gaar ahaan shaqaalaha ayuu yiri wasiir Duraan oo intaasi ku daray Qatar waa dal muhiim u ah fursadaha shaqooyinka hadda waxaan ka wada xaajoonay xirfadlayaasha iyo shaqaalaha Soomaaliyeed in loo furo suuq ay ku yeeshaan shaqada wadankaasi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in dawladda Qatar ay ka caawin doonto dhigeeda Soomaaliya arrimo la xiriira horumarinta kuwa bulshada iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu soo ka xariiqeen waxyaabaha ugu weyn ee diiradda lagu saaray kulankani inay ahayd hirgelinta suuqan in loo abuurayo waaxda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda Soomaaliya si loo xoojiyo galaangalka dhinaca shaqo abuurka ee labada wadan wasiirka ayaana uga mahad celiyay dawladda Qatar taageerada ay la garab taagan tahay dhigeeda Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay in ay Soomaaliya ka samayso arrimo horumar u leh bulshada iyo wadankaba wasiir Duraan waxa socdaalkani ku helinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda
iyadoo muddada ay halkaasi joogaanna ay kulamo dheeraada la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa waddankaasi Qatar. dowladda Qatar waxay ka mid tahay wadamada sida hagar la'aanta u taageera Soomaaliya iyada oo ka qayb qaadata arrimaha amniga, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka wanaga intaas nabadgelyo.